xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay kulankani oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay wafdi uu hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti oo maalmahan safar ku jooga magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku xigeenka aqalka sare, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidamada militariga, saraakiil ciidan iyo marti kale ayaa goobjoog ka ahaa kulanka lagu soo dhaweynayay mudane xumada kusimaha gudoomiyaha aqalka sare ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Abshir Buqaari iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari oo kulanka ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in sharaf ay u tahay baarlamaanka Soomaaliya in gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti uu safar Muqdisho ugu yimaado isla markaana uu kala qayb galo kulamadooda. Ugu horeyn anigoo ku hadlaya magaca gudoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sanatarada golaha, waxaan si diiran u soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee baarlamaanka dalka Djibouti ee aanu isku haybtanahay wafdigaas uu hoggaaminayay mudane Maxamed Cali Xumud, gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti. Mudane gudoomiye soo dhowow, kuna soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaan sidoo kale kugu soo dhoweynaynaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ah hay-ad sharci dejin oo ku cusub hay-adaha dastuuriga ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Aqalkan sare aada u jeedo iyo golihii shacbiga aada shalay joogtay dhammaantooda asalkoodii, isibkoodii iyo gundhigga ay ka soo tarmeen waa carartaa. Marka shacabkii iyo xooggii iyo dadaalkii iyo dulqaadkii iyo adkaysigii aada geliseen dhismaha dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliyeed, tacabkiina waa barakoobay, waa laga faa'iiday. Caawana waxaad goobjoog u tahay, aad markhaatina ka tahay in tacabkii iyo hawshii ay sameeyeen ay qabteen reer Djibouti uu laga faa'iiday, saldhiggii dowladdana ay ku dhisan tahay maanta labadaa baarlamaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti mudane Xumud ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta ay u sameeyeen golaha aqalka sare. Awal fiirikii annahyan xafad arahatni hayay annah tandayuunahni dayasuud haya hayte siina teerataha innafaak innahimiti maryafaka kulsaliga tagaxsa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Leeyahay waxa u horreeya aan leeyahay buu yidhi sanatarada ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliyeed ee xafladda loo diyaariyey yaa mahad gaara ayaan u mahadnaqayaa buu yidhi. Gabagabadii kulanka waxaa hadiyad ay gudoonsiiyeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti, iyadoona sidoo kale hadiyada kale la gudoonsiiyey xildhibaanada baarlamaanka dalka Djibouti ee la socday gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti Maxamed Yaxye Jiinow, Saab TV Muqdisho.